ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen deegaano hoosaga gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalladan ayaa laga sameeyey deegaan lagu magacaabo Saydheelo oo ka mid ah deegaanada inta badan ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay saakay la wareegeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa howlgalkan ayaa warbaahinta u sheegay in gacan ku haynta deegaanka Saydheelo iyo tuulooyin kale oo hoostaga ay si rasmi ah ula wareegeen, isla markaana uusan jirin dagaal halkaasi ka dhacay. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in si nabad ah ay kula wareegeen deegaankan oo in ka badan 10 sano gacanta ciidanka dowladda iyo guud ahaanba kan maamulka Koonfur Galbeed ka maqnaa. Howlgalka waxaa qayb ka ahaa ururka 206-aad guutada 9-aad qaybta 6-aad oo ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saydheelo oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ka mid ah deegaanada inta badan ay ciidamadu dhaqdhaqaaqyadu ka sameeyeen ugu dambeysa ay la wareegeen. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 206-aad Onkod Macalin Aadan, waxaana qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka ahna ku simaha gudoomiyaha Mukhtar Axmed Awdheere. Waxaase ciidamadan howlgalka sameeyey ku helinayay ciidamo deegaanka ah oo horkacayay howlgalka, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan in ay weli ku sii wadaan howlgalka, isla markaana ay kula wareegaan deegaano dhowr ah oo fariisimo u ah Al-Shabaab, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinaca. Wararku waxay intaasi ku dirayaan in dhinaca kale ay socdaan howlgallo kale oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanadii ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay in gargaarro kala duwan la gaarsiinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyada dalka oo garab ka helaya ciidamo deegaan ah oo shacabka ah oo is-abaabulay ayaa xilligan sii kordhiyay howlgallada lagu doonayo in lagula wareego ammaanka guud ee dalka, waa sida ay sheegeene saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa intooda badan ah kuwo kala xiran oo aanay jirin socdaal dhinaca dhulka ah marka laga reebo dhinaca cirka. Deegaano badan ayaa go'doonsan, halka kuwa kalena xilligan ay ka bilowdeen howlgallo la isugu furay wadooyinkaasi. Cumar Guxurbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.